kulanti wanaagsan daawadayaal halkaan wadal marnay isku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxa qayb ka noqonaya xisad culus oo ka dhex qaraxday wadamada Djibouti iyo Soomaaliland hoggaamiye Ismaaciil Cumar Geelle oo qaaday tilaabooyin ka dhana Muuse Biixi Cabdi iyo xisada ka dhalatay arinta badda cas oo markala sii xoogaysatay hadaba maxay tahay tilaabooyinka loogeyn ay qaadayso xukuumadda Djibouti xuku sabsan ayaan halkaan kugu soo gudbin doonaa iyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland oo si adag kaga jawaabtay arintan xisadani waxyaabaha ay ku lug leedahay iyo tilaabo culus oo uu sheegay inuu qaadayo hoggaamiyaha Soomaaliland xuku sabsan halkan ayaan kula wadaagi doonaa qodobada kale ee wararkan aad ku daawan doontaan waxa qayb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin culus u diray dawladda Turkiga hadaba kulamada xasaasiga ka dhacay magaalada Muqdisho waxyaabaha looga hadlay saraakiisha uu soo diray Erdogan oo sheegay inay qaadayaan qorsho cusub oo lagu sugayo amaanka guud ahaanba Soomaaliya qodobadani kuwa kale aad ku daawan doontaan wararka channelka Nadal Murniyoos muuqaalkan hadduu ku soo garasiyo share gara nagu soo bir qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ah halkana soo galayna wixii aragtidaana qaybta hoose ee faalada channelka Nadal Murniyoos nagula wadaag si mar walba ay ku soo garan wararkii ugu dambeeyay ka dhacay geega Soomaalida iyo caalamka intiisa kalaba haddii aynu ku bilowno xisad culus ayaa ka dhex qaraxday dawladaha ee Djibouti iyo Soomaaliland taasi oo ku saleysan arinta badda cas iyo sidoo kale heshiiska ay galeen labada dal ee Soomaaliland iyo Itoobiya Ismaaciil Cumar Geelle ayaana markaan bannaanka keenay asagoo cadeynaya sida uu kaga carooday go'aanka Muuse Biixi Cabdi uu qaaday dhanka markaas ansixinta heshiiskan iyo sidoo kale wada hadallada uu la yeeshay hoggaamiyaha dalka Itoobiya Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali wasiirka maaliyadda ee dalka Djibouti Ilyas Ena Muuse en ayaa sidoo kale waxa asagoo ku sugan magaalada Washington ee dalka Mareykanka waxa uu ka hadlay aragtida dawladda Djibouti ee heshiiska safgarad ee dhexmaray Itoobiya iyo Soomaaliland kaasi oo Muuse Biixi Cabdi uu ku ansixiyay qayb ka mid ah badda cas inay kula wareegto ena Itoobiya isla markaana arintan ay tahay mid weyn waa dhibaato ku noqon karta guud ahaanba wadamada gobolka iyo sidoo kale xalis ay dhinacyadan u soo jeedi karto xilligan xasiloonida iyo daris wanaaga Djibouti ayaana bannaanka keentay markale inaysan ku qanacsanayn arintan isla markaana kaga xumaadeen wasiirkan iyo xubnaha kale ayaana shirkan xasaasiga oo diblomaasiyiin heer caalami ah ka soo qayb galeen waxa uu ka cadeeyay gabi ahaanba dawladdan inay cadeynayso markeedii saddexaad inay si adag kaga qoomameynayso heshiiska xukuumadda Addis Ababa ay la gashay ana Soomaaliland iyo tilaabooyinka ay qaaday waxayna ku tilmaameen sharci darro weyn iyo dhibaato halis ku ah jiritaanka dhinacyadan iyo sidoo kale daris wanaaga waxayna tilmaameen xilliga Soomaaliland in looga baahan yahay inay dib kaga baxdo arrintan isla markaana ay qaado tilaabooyin kale kuwaasi oo xilligan xisadda taagan dib u dhigi kara wasiirada dawladda Djibouti ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in Djibouti aysan doonaynin inay dhex gasho arrimaha gudaha ee Soomaaliland balse ay baneynayaan arintan ayagoo markaas sheegay warar been abuura oo ku saabsan arintan inaysan qusaynin Djibouti isla markaana ay qaadanayso tallaabo walba oo aragtay in xasiloonida lagu abuuri karo sidoo kalena lagu hortagi karo damac gurcan ee Itoobiya ku deenayso sharci daraha qaybo ka mid ah ee badda cas inay kula wareegto taasi oo ay ku tilmaamtay Djibouti inay tahay inaysan ahayn mid muqaddisa oo dhinacyada intooda ugu badan ay heshiis ku yihiin waxaana soo hadal qaaday xiisadda sidoo kale Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhaxalaysan taasi oo ka dhalatay heshiiskan waxayna sheegeen xiisad iyadoo u dhaxaysa labada dhinac in markan Itoobiya ay soo faragelisay inay kaga faa'iideysato Soomaaliland oo goore goosada arintan inay tahay mid weyn oo dhibaato abuuri karta isla markaan aan lagu qanacsanayn siyaasiyiinta iyo sidoo kale khubarada arintan isha ku haya sidoo kale waxay tilmaameen Djibouti inaysan ku qanacsanayn tallaabada ay Itoobiya qaadisay ku aadan in markaasi qaybo ka mid ah biyaha badda cas la wareegto sidoo kale nasalaya ciidan ay ka furato gudaha deegaanada Soomaaliland waxaynu aragtay ciriiri ganacsi iyo sidoo kale in saameyn aqoonsanayn arintan inay ku yeelan karto maadaama mashaariic fara badan dhanka la toonsan yahay gudaha deegaanada Soomaaliland inay ka fuliyaan waxay sidoo kale xubnahan sheegeen in Djibouti iyo Soomaaliland ay yihiin laba dhinac oo markaasi waxyaabo badan ka wada shaqeynayay balse mowqifka Djibouti uu cad yahay markii la joogo wixii ka dhacay aan gudaha magaalada Addis Ababa ayagoo muujinayaan in sharaftooda ay ka ilaashanayaan madaxda Djibouti inay markaasi meel kaga dhacan tilaabooyinka Muuse Biixi Cabdi uu qaaday mowqifka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Djibouti waa uu cad yahay sharaftana waa in markaasi arintan miiska saaran runta laga sheego waxaana la rabay in Muuse Biixi Cabdi uu sheego hadii uusan markaasi dhabka ahayn heshiiska uu la galay ee Soomaaliya kaasi oo ka dhacay gudaha magaalada Djibouti isla markaana dhinacyadani ay garwadeen ka ahaayeen wasiirkada iyo sidoo kale xubnaha kale ee mas-uuliyiinta ayaa sheegay dawladda Djibouti inay ku mashquulsanayd dhexdhexaadinta iyo sidoo kale wada hadashinta labada dhinac ee Soomaaliya iyo Soomaaliland balse Itoobiya oo si weyn kaga xun in Soomaaliya ay midowda ay qaaday tilaabooyin kale oo gurcan taasi oo dhabarka kaga tooganayso in labada dhinac ay heshiiska galaan waxaana Djibouti sheegtay inay jiraan waxyaabo badan oo markaas arintan soo cusboonaysiinaya iyadoo laga dheehan karo tilaabada ay qaaday Itoobiya kadib markii wada hadallada ka dhacay dalka Djibouti labada dhinac is afgarad hordhac ay ka gareen xubnahan sidoo kale dalka Djibouti
جبوتي كسو تشغا وحي شغان ان سوماليلان اي حق له دغاي ايهوده اني كتشدان بلسه جبوتي عيسن مركاس ايدو كو قناعسنان تلابوينكا اي قادي اي دحدحادنمدا خيل هورنا ايسن كو هبوند ان مركاس ارنتن اي كو ورغليان وزارده اريمه دبد سوماليلان اي شغتي جبوتي ارنتن اني كلا هادشي خيل هوري وحانا شغتي اني درينجن اريمه كو ادن ودا خدلده سوماليا اي سوماليلان سببتاسنا اي كانتي ان هوغامي اسماعيل عمر جله او قادت تلابوين مركاس اسحل قانما ولا بد دنا lugu dhaxdhaxadinayo maadaama ay ka shaqanayaan daris wanaag iyo sidoo kale indhiga umada Soomaaliyeed u yahay mid markaas dhinacyada intooda ugu badan ay ka shaqanayaan sidii loo mideyn lahaa loogana hortagi lahaa dhinacyada kale ee cadawga kuwaas oo shaqeynaya in markaas ay doonayaan Soomaaliya inay burburto qorshaha ujeedada laga lahaa arimaha ku saabsan heshiiskan ayaana waxa lagu tilmaamay in dhinacyadan ay midoobaan balse Itoobiya ay meel dhaxa kaga soo baxday taasii oo qaaday tilaabooyin degdeg ah oo heshiiska qayb ka mid ah badda cas ay kula saxeeytay waxaana heshiiskaas uu sabab u noqday isafgaradka laga garay wada hadalada labada dhinac ee Soomaaliya iyo Soomaaliland inay halkaas ku burburaan labada dhinacna dagaalada dhexdooda ay ka bilowdaan kuwaasi oo muddooyinka ugu dambeeya fariimaha jabada warbaahinta isku maranaya waxayna sheegeen tilaabooyinka la qaaday intooda ugu badan inay yihiin kuwa kaga sii dari kara xiisadda taagan sidoo kale xubnaha dawladda Jabuuti kasoo jeeda waxa ay shaaca ka qaadeen in ay caqabad weyn u arkaan in Jabuuti markaasi ay ku fashilanto qorshaha wada hadalada labada dhinac sidoo kale ay ugu baaqayaan Soomaaliya iyo Soomaaliland in halkooda ay ka sii wadaan wada hadaladan arimaha Itoobiya ay ku kacdana la soo afjaray sidoo kale midowga Yurub qaramada midoobay iyo dhinacyada kale ee midowga Afrika ay ugu baaqeen arintan in ay soo farageliyaan Itoobiyana laga qaado tilaabo sharci waafaqsan maadaama ay ku kacday qorshaha markaasi lagu burburinayo arintan xubnaha markaasi u qabilsan wasaaradda maaliyadda dalka Jabuuti oo gudaha dalka Mareykanka ku sugan ayaana arintan markaa shaaca ka qaadeen kadib waxa ay si degdeg ah kaga jawaabay Soomaaliland gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi waxayna sheegtay xilligan inay jiraan dadaallo badan oo lagu bixinayo arintan iyo sidoo kale xal u helidda dhibaatooyinka xilligan taagan maadaama jiraan waxyaabo badan oo loo baahan yahay xilligan in laga fakaro mustaqbal ahaan dhinacyadan ay u wanaagsanaan lama oga tilaabada ay Soomaaliland qaadan doonto balse arintan jawaabta ayaa ah mid inta badan dhinacyadan aysan ku qancin karin waxaana muuqata xilligan inay jirto mas'uuliyad darro weyn oo dhinacyadan inta ugu badan ay tirsanayaan xilligan dhanka kale wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland Ciise Kayde Maxamuud ayaa waxa uu markaas ka jawaabay hadalkii ka soo jiray wasaaradda maaliyadda dalka Jabuuti gaar ahaan wasiirka dalkaasi asagoo cadeeyay in Jabuuti iyo sidoo kale madaxweynaha Ismaaciil Umar Gelle ay si weyn kaga carodeen tilaabadii uu Muuse Biixi Cabdi badda ku siiyay ee dawladda Itoobiya iyo qorshaha kale ee la qaaday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Ciise Kayde ayaa sidoo kale soo ku sugan dalka Mareykanka waxa uu rabay mal warabay mid ka mid ah warbaahinta ugu afka dheer adduunka waxa uuna sheegay in dhibaatada aysan markaas u arkin hadalka ka soo yaray xubnaha wasaaradda maaliyadda dalka Jabuuti sidoo kale wasiir Kayd ayaa waxa uu sheegay in Jabuuti aysan markaas u geysan wax dhibaato ah balse ay ka shaqeynayaan ayaha umada reer Soomaaliland markii ay galeen heshiiska Itoobiya sida uu hadalka u dhigay waxa kale oo la weydiiyay sababaha ay kaga bixeen heshiiskii ay markaas garwadeenka ka ahay Jabuuti ee ka dhacay markaas gudaha dalkaasi dawladda federaalka Soomaaliyana ay wada hadalada kula galeen waxa uuna ku dooday in hadalkaasi ugu heshiisa ana lagu gaarin taasina ay sabab u tahay in Soomaaliland ay markaas iska danaysato kana shaqeyso heshiisada ganacsiga arrimaha kale ee ku aadan raadinta madaxbanaanideeda sidoo kale waxa uu sheegay in heshiiskan markaas ay la galeen Itoobiya oo san ahayna markaas mid dhabar jab ku ah Jabuuti iyo arimaha ay ka waday dhexdhexaadinteeda balse uu ahaa mid markaas muddo ayna wada shaqeyn kale dhaxday dawladaha Itoobiya iyo Soomaaliland labada dhinacna sidaas ay keentay in arintan ay kaga wada shaqeeyaan si fudud uma aanan tagin Itoobiya afar bilood ayaana ka shaqeynaynay arintaasi kulanka Jabuuti markii uu dhacayna anagu waxaan joognay Addis Ababa taasina waxay keentay in madaxweynuhu Itoobiya tago si heshiiskan uu u saxo maadaama uu soo dhamaaday wada hadaladeen ee dawladda Itoobiya nolosha socday ayuu wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland xilligan ku doodaya asagoo ka jawaabaya aragtida ee ka soo baxday dawladda Jabuuti ee ku aadan arintan iyo fadeexada xoogan ee xilligan ay dhex maquranayaan wasiirka ayaa sheegay inay markaas saareen awooddooda ugu badan in heshiiskan ay qaadeen markaas uu noqdo mid miro dhala Soomaaliland aqoonsiga iyo madaxbanaanideeda ay ka hesho ee dhinacyada ee dawladda Itoobiya ayadoo sheegtay sidoo kale inay qaadi doonto tilaabooyin kale oo ay ku xoojinayso arrimaha tagan wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland waxa uu meesha ka saaray in heshiiskaasi uu ahaa mid markaas asaga ay dana gaar ka lahayd dawladda Itoobiya isla markaana labada dhinac ay iswaydaarsadeen waxyaabo gaar ah oo mudnaanta la siinayo isla markaana faa'iidada ugu weyn ee kugu jirta ay tahay in aqoonsi ay helaan kaasi muddo badan ay
raadinayaan ugu dambeyntii wasiir Ciise Kayd ayaa waxa uu sheegay in Jabuuti iyo Soomaaliland ay yihiin walaalo isla markaana uu ka dhaxay heshiis walaaltinimo oo soo jirana ilaa iyo haddana ay san jirin cid ka baxday heshiiska labada dhinac ay wada galeen asagoo ugu baaqay in daris wanaag laga shaqeeyo iyo sidoo kale tii waxyaabaha kale jira tabasho walbana la xalin doono wadaanta wada wararka aad kala socotana channelkana Dalmar News waxaan nagaynta muqaalkana duug soo garay si share gara nagu soo bir qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkana soo galayna mahadsanidin.